بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربعنا إذا لسعت سيو جودهان أفر لواتن كيسا عدود وقدم بيه وحسوكر لحالة ذها كورونا فيروس. عندي بقول نقول أفرتني سديد دي ساعة وقدم بيس وحسوكر ليت الضباطن يصدح حالة ذو وحرق أخ كونتون يكو وحدد خوين لبي لباتن. dadkaas waxay kala joogan Puntland 25 ayaa laga helay, Somaliland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 17, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 12. Da'da inta ay u dhaxeysay dadka laga helay 48 saacadood oo ugu dambeeyay 20 jir ee ka yar waxaa laga helay 4%, 20 ilaa 39 waxaa waay 4% ilaa 19% waa 4% lixdan sano iyo intii ka weyna waxa waa 5% tirada guud ee dadka laga helay dalkeenna waxay gaaraysaa 1,307 xaaladood. waxaa u geeriyooday 2 qofood, Allah u naxariisto, oo ku geeriyooday Somaliland. tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tagaysaa 15. waxaa ka bogsatay 13 qofood. tirada guud ee dadka bogsoodayna waxay tagaysaa 148. ku celinaynaa mar kale in cudurkan in la xakameeyo ay muhiim tahay in la dhowrsado, la kala dhowrsado, inaanan laysa salaamin, in gacmaha iyo nadaafada guud dhaqidda lagu dadaalo, in meelaha ciriiriga layska haayo, in qofka markuu bannaanka u baxaayo uu u baxo haddii uu ka marmi waayo, markuu baxayana uu isticmaalo af xirka ama maaska waxa loo yaqaan. muhiim ay tahay in laga ilaaliyo cudurka calaamadaha markii la arko qof qabo ama reerkii la degan, in isla markiiba uu raadsado kaalmo caafimaad. dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka calaamadihii ay bixisay waxaa jira nambaro loogu talagalay oo free ah oo qofka wacan karo macluumaadkii cudurka loo sheegi karo, in qofka hadduu xanuun dareemo uu raadsado rug caafimaad meesha ugu dhow. inay muhiim tahay mar walba in bulshada lagu baraarujiyo qaybaheeda kala duwan. qof kasta uu waalid waajib ka saaran yahay naftiisa, waalidkiisa, walaalihiis iyo bulshada inta kale. cudurkan in la xakameeyo aad muhiim u tahay. waa cudur aan daawo lahayn, in qofka la kaalmeeyo maahe. siiba dadka cudurrada raaga qaba ama da'da ah inay xanaano gaar u baahan yihiin, in qof walba oo bulshada ka mid ay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ilaaliyo cudurkaasi uu faafo. ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibkiisii afadiisi inuu naga haayo, ramadaanka fadligiisana uu nagu cafiyo oo ilaahay noogu naxariisto. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. mahadsantihiin.